iyo in badan na runtii qabanqaabadheer u galay sidii loo habeyn lahaa xafiiskan. Salaan kubiya kargacan leh ayaan idiin soo gudbinayaa, waxaanan idiin sheegayaa xafiiskaa furmay ee jaaliyaddu inuu furnaanayo abad hadduu ilaahay yidhaahdo. Markaa hadalkayga anoo soo koobaya, inta kale ee dadka isugaysa aan u reebaayo dhammaantiin salaam muhuba leh yaan idu wada salaamayaa. Maanta hadda waxaan isku yimid xaflad weyn oo aad qurux badan, ma soo koobi karayaano maanta farxadayda. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa jaaliyadda reer Jabuuti, iyadoo maanta halka looga furtay xafiis ay leeyihiin reer Jabuuti. Waxaan leeyahay hambal iyo hambalyo iyo marwadiisa Xadra Maxamuud Xayid. Aad baan salaam iyo salaamiya ugu dirayaa madaxweynuhu. Maa madaxweynaha keliya adaa Jabuuti, waa madaxweynaha geeska Afrika oo dhan, waa madaxweyne jecel Soomaalida, waa madaxweyne jecel Soomaalida. Aadna u dhiirigeliyaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, mar labaad iyo mar afraad iyo mar shalaadba waa u qarantaa inaad soo sharaxdo. Haddaan ayo nagu reer odan, anigoo ku hadlaya afkii haweenka reer odan, waxaan leenahay waan ku soo dhaweynayna, waan ku dooranaynaa mar shanaad, mar toddobaad iyo mar lixaadba. Waa ninkaasi madaxnimada uu u qalmaabaa. Runtii anagu waxaan weyn la ismaayay.
وحمله الهي الهي تبقى لنا هاي دواتك
ومن في صوت قبطي ايه تلقى صوماليا وقبطي ايه صوماليا
ayaa keentay shacabkiisii isagoo aan doonayn oo ka cudur daartay in mar afraad ay shacabku ku soo celiyaano yidhaahdaan madaxweyne ismaaciil oo noo hay cilka noo hay waan ku ambaryadanaa shacab annagu haddaanu nahay shacabka gobolada awdal iyo salan iyo soomaaliland dhammaanteedba waxaan diyaar u nahay in codka la siiyo ismaaciil cumar geelle maanta annagoo jaaliyadii reer jabuuti nahay waxaan codsanaynaa inaas ag taagtiin ismaaciil cumar geelle oo madaxweynihii jabuuti oo moddaadii afraad maanta ku socda walaalahayow maanta dad walaala ah ayaynu nahay awgal selen jabuuti dad walaala aynu nahay inay yaatiin marka walaalahayow waxaynu leenahay bisha sideeddeeda hanaga baaqanina waa inaan israacnaa waa inaan sidacan kula wada noqonaa waad mahadsantihiin adoo selenna kula aan ahay aan jabuutina ahay xafiiskii ugu horreeyey ee jaaliyadda jabuuti laga furo degmada boorna run ahaantii aad bay noo farxad gelinaysaa waayo waa dal iyo dal aan isleena horan kala maarmin run ahaantii waxaan halkan salaan uga diraynaa madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti oo ah aabihii geeska afrika maaha madaxweynaha jabuuti oo kale ahaatay ee ummadda soomaaliyeed ee af soomaaliga ku aftirsata waa madaxweynaheedii waxa weeyaan iftiinka kale ahaatay ee geeska afrika laga hago run ahaantii labadan dal ee jamhuuriyadda somaliland iyo jabuuti waa dad ab iyo ehel ah oo sinaba ku kala maarmay degmada booramana waxaan leenahay heer iyo hooba waa kula garab taaganahay calanka waxay qaadatay jabuuti 77 aabe xasan meeltaas soo barbaariyey qofkuu meel soo gaarsiiyey balaayo oo dhan laga reebayo jabkii ayuu ilbaxnimaha dhallinyaradii kusoo wareegay dhallinyaradii lagu soo wareegay ismaaciil baa ugu horreeyey maantana ismaaciil baa wadaa halka ay joogtana waad arkaysaa jabuuti maanta iyo maalin kalena diyaar baa inaan doorano taana nafta u sheega waxaan inileeahay
waatay baasaboor ingiriisay wada sitaan kurin maraykanay wada sitaan kurin dooniisay wada sitaan somalilanna way haystaan dallabaha dhalasho waa la ogol yahay adaaba laba tallaaba kusoo tallaabay laba tallaaba laba tallaaba kadib markaa maxaan leeha ree jabuto wasiirka maaragtay dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dhammaan jaaliyadda ree jabuuti iyo ree jabuuti baa aniga aan isku ogaano ismaaciil cumarna ha noolaado foodkana waa loo diyaar garoobaya ismaaciil waxa leenahay annagaa ku doorayno ka koran annagaa ku doorayno maantaan annagaa ku doorayno salaam cadda quruxda badan leh ee ay soo agaasimeen jaaliyadda reer jabuuti ee ku dhaqan gobolka awdal aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan kaloole aad u mahadnaqayaa safiirka dowladda jabuuti ku jooga somalilan ee halkeysa fadhiya oo maanta booqasho ku yimid halkan oo xafiiskii jaaliyadda jabuuti ee magaalada booro maxaliga ka jaraya waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa sidii hididilada lahayd ee aad ugu cadayseen inaad dooranaysaan madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geele oo aad dooranaysaan oo aad jaaciseen tana waad ku ambaleynayaa waxaan kaloo idiin sheegayaa kaydaawey inaan saan aan idinka siday maanta madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan iyo madaxweyne kuxigeenkana oo laygu idin gaarsiiyey salaantaasi salaantaana waa lasoo gaarsiiyey maanta waxaan kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa dadkii xafladda soo qabanqaabiyey jaaliyadda jabuuti aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan kaloo ka marakacayaa ama aynu nahay labada dal ee jabuuti ee somalilan saaxiibtinimada waarta walaalnimada dadka isku dadka ah isku jinsiga ah isku dadka ah dhinac kastaba isqimid ee isku dhaqanka ah ee walaalaha taa maanta aynu halkaa boorama aynu ku qabannay waxayna tusaysaa walaalnimada jabuuti iyo somalilan ay dadka kala meeriyihiin waxaynu jabuuti dheedaa xuduud bayna la wadaalnay isku dad bayna nahay saaxiibtinimadeeda iyo walaalnimadeeda labada dal inay sida aynu ugula shaqaynayna inaguna maanta ayay noola shaqeeyaan xukuumaddeeda somalilan marka mahad baan labada shacbiba halka lagu darayaa shacabka jabuuti iyo shacabka somalilanba sida walaalahaa ee ay u wada shaqeeyaan waxaan idin leeahay asalaamu calaykum waraxmatu waxaan aad iyo aad u aqbalaynayaa jaaliyadda gobolkan ee reer jabuuti ee xafladdan soo agaasateeriyey ee gobolada xafiiskii jaaliyadda halkan ka furay keliya waxaan ballan qaadayaa inaad sidii jabuuti noogu fududaysay doorashadii jaaliyadda aan ugu fududayno kalala qayb qaadano sidii ay codkooda u soo dhiiban lahaayeen hiliyo hormoon garab taaganahay waan hambalyeynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti aan maalaha nahay anoo ku hadlayaa afkii gobolka iyo xukuumaddaba waxaan runtii aad iyo aad u hambalyeynaynaa shacabka aan walaalaan nahay aan leenahay walaalnimadeenu ha jirto hawa arko ismaaciilna ilaahay aan ku guuleeyo tartanka uu ku jiro waan u ducaynaynaa waxaan ku soo dhoweynayaa safiirka somalilan u fadhiya halka maaxiilkay oo runtii muddadii uu joogay somalilana wax badanna taray ninkii loo suurta geliyeyba ahaa in habeennimadii ay diyaaradu fadhiisato jabuuti ee la qaado markaa runtii waan kuugu hadalaynaa jacayl sakiir soo dhawo waa rugcadaa siyaasi ah oo ilaa gaaray dalabada inuu gudoomiyaha baarlamaanka maqlo nin qaali ah ayaa noo soo xushay baan leenahay ismaaciil ku soo dhawo sacaad waxaan xaggan aan u mahadnaqayaa jamhuuriyadda somalilan madaxdooda gobolka awdal gesay iyo jaaliyadda reer jabuuti ee ku nool awdal iyo sanad ee kartay maanta inay xalfada qabtaan waxaan u celinayaa sidaad iigu casuuteen sidaad ii qabaniseen sidaad noo qiimeyseen ayaan aniguna anii qiimeynaya
xalfadani jaaliyadda reer jabuuti ee somaliland khaasatan gobolka awdow iyo selan waxaan leeyahay xaaluntiinii maanta haddaa furteen way furaan doontaa way shaqayn doontaa way jabi doontaa anigoo ah representaaga jabuuti u jooga somaliland waxaan ballan igu qaadaya inaan wada shaqaynayno inaan idinka dii joogo in aan dalaha resortisaaga reer jabuuti aan u joogo waa inaad garatay madaxweyne ismaaciil cumar keena iyo xukuumaddiisa iyo dowladda jabuuti waxaan ay had iyo jeer fadalaan qoomiyadda reer jabuuti inay u adeegaan meeshay doonaan taa joogan in loo adeego ayaa waajibka ugu horreeya ka dhigan waxaan leenahay walaalayaal hadda badan mayno waa wakti baa la joogaa salaantii baa joogta anigu waxaan leeyahay waan igu kalsoonahay waan nila joogaa waan wada joogaynaa waan wada shaqaynaynaa foodka bisha sideeddeedan waxaan igu codsanayaa oo nagu adkaynaya walaalayaal kaararkii sidii loo doonan lahaa dadka rasuultisaaga reer jabuuti ee soomaalida ku nool selan iyo cawdan iyo gobolada kalaba waa in kaarka la doonto waayo ninkan wadani wuxuu kaga duwan yahay bujeega waa maalintaa foodka waa maalinta xudayka marka kaarka waa nimin fuduwayn ha la doonto biroogiini soomaalilan ee ku yaalay hargeysaga uu furan yahay uu nin furan yahay waktigaa dootiin waqti alla waktigaa dootiin waxalla waxaad u baahtay ayaan nila garab jooga waxaa ku soo koobaya hadalka jamhuuriyadda soomaalilan jamhuuriyadda soomaaliland ha noolaato jamhuuriyadda jabuuti ha noolaato jamhuuriyadda jabuuti ha noolaato gobolka cawdan iyo selan ha noolaato madaxweynaha jamhuuriyadda ismaaciil cumar geele ha noolaato marwadiisa koobaad ee marwo khamri maxamuud cid ha noolaato madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ha noolaato madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland maxamed maxamuud siraayo iyo marwadiisa koobaad ha noolaadaan ha jiraan oo ha joogaan waxaan leenahay walaalayaal sidaa aad ii soo dhoweysay baad nii soo dhowey kalgacayladaad gashanteen waa niiga jawaabi wasalaamu calaykum waad mahadsan tahay waxa weeyaan maanta farxad weyn oo lama filaana farxad farxad iigu weyn weeyaan jaaliyadda soomaaliland ee gobolka cawdan iyo selan oo xaaluntoodii maanta aan furay sharaf weyn bay ii tahay sharaf weyn qadaris weyn bay ii tahay waxaan ugu ballan qaadayaa jaaliyadda inaan wada shaqaynayno inaan garab joogayno anigoo ah representaaga jabuuti ee soomaaliland nii jooga waxalla waxaad u baahatiin garab iyo gaashaanba waa ni garab jooga wasalaam calaykum laakiin saddex amuurood oy waajib ku tahay in lagu doorto madaxweynaha nii sheegay awalan waxaanu ingiriis annagu kuwanay nin brofesora oo ingiriisa wuxuu soo maray dalalka africa oo dhan caalam saas caratuu soo maray wuxuu yidhi mucjisa geeska afrikaan soo arkay oo ah ninkii geeska africa oo mucjisa madaxweynaha soo arkay oo iskugu keenay dowladihii isnacbaa adduunka ee ugu waaweynaa hal meel intu isku keenay se ka daba dejiyey sida shiina iyo maraykan sida jerman iyo ingiriis iyo faransiis oo dagaalkii adduunka laba isku jiray meel buu isugu keenay gaid oo dhan halsi ka daba dejiyey may ka dhicin adduunka wuxuu yidhi haddaan maqaal ka qori lahaa waxaan qori lahaa maqaalkii henry kissinger wuxuu ahaa wasiirkii khaarijiga ee ameerikaka ee ugu caansanaa dhowr iyo toddobaatanadii buu ahaa wasiirkii ugu caansanaa buu ahaa henry kissinger wuxuu maqaal ka qoray anwar sadat wuxuu yidhi kolkii anwar sadat uu xoreeyey sinai waa kii ka
تجي تلبيد برلمان كي هو تجي تقال لو أنا قارن أنا بندو أنا قارن بندو ديابتي الحرة كذي جد أدي وا مريكانكو وا دولة دوين مدعوينا مريكانو أو حالها مدلايا وسنا أول رسالة ذو كله جسد دوليهم نيك مدعوينا مريكانا تعالى جد أول رسالة ذو كله حكوف عنا إنه نقو مدعوينا مريكانا نيكا بروفيسور إنجليزي كوريني هدان أنا وانا مقال كقول لا سيدا هنا الكريستيان وانا قول إسماعيل عمر جيلي ونقول لها إسماعيل عمر جيلي معجزة أولي يمين جير سكوك يعني واحد ويستاهلا إنه نقول لها ملحوينا مريكانا إسنان إنجليز ها يرهي سوى سهر إنجليز أبو رأيي مركا تاسي ريد ويتو عيني شيء يوان معجزة كوان معجزة الله واحد وحوهي أين شيء إنه وحوي ان اوكداش مضن وحو اسكو كاني شدوي صدح مدحوينه اي يمد افريكانا وحي يلاهدين سيده دكده او بست نبر هدو وحرياشي كوينا كوريي ان يبدو سوجي توصي سيده دكده ومعالي ونغضي افريكوردن يا ايدي بالله سيده دكده لوردسو تانا ويكي قدهين ومدل وبهاي ينو لابو دورتو تاكلاو هاوي الدون كان العقار نوي سبعيني دولار كو سبعيني وكا انو كو غال سنين هاي سنو ان باوت كو سبعيني ان الدون كفران اوردن افريكا كده لعيتها سنوه سبعيني سنة لعيتها فرانكو ما كده غسال كده وحنا هالكا كنشو جي مدعيان راقي اسماعيل عمر قيل ماركا وحنا هير جويتي وحنا هاي ستاك هليي هاي سياعي عارينا هاي ستار الهي السلام عليكم I'm a young man.